السلام عليكم إلا دقيسو قصادان عجيب كبادن او مدن إن لغو عبرغاتو ما انت قصادين وحي كهد ليسا ويلا أرنجري مسعود يو قيمها سلاطو إلا دهي سلاطو واشيغ أغهريا إلا ويدي يو قفك أدونك أه مالين تآخرو وانا شيغ كالسارة مسلمك يو قالدا سيدو كالسلاطو هدي أد دائمتو وحا أتو غالي كرتا جنو هدي أد اسك ديدنا وحا أتو غالي كرتا نار قصادين ومانتا وحي كهد ليسا ويلا أرنجري مسعود وحا جري ويلا أرنجري مسعود دا أذي سنا وحي أحي تبني شنجر سلاطنا وايكو واجبتي مرولي بهو يدي سؤيو آبهيسا وحا ايكو لا تلنجرين إن أودو كذو سلاطا بل سئساو ديغو أمي يلنجرين منا أقوالين إن أودو كذو هو يدي سيئيو آبهيسا من تبنجر كيسي إلا أكسو غارو شن إيطبان وايكا كريوايين إن أودو كذو سلاطا مرولي بوحا وها قف سلاطا ديدا oo ka taga salaaduna waxay la ahayd mid aad u culays badan waa uu nadiidi jiray mas'uud waxa uu ahaa madi hooyadiisa iyo aabihiisa kaligiisi ay heesteen sidaasi ay tahayna aad ay u jeclaayeen balse waxay ka kari waayeen in uu dukado salaada ilaa mas'uud da'diisu ay ka noqotay 25 jir sidaasi ay tahayna ma uusan dukan jirin balse maalin maalmah kamida waxa si lama filaan ah u geeriyootay hooyadiisi sidoo kale aabihiisa geerida hooyadiisi ayuu ka naxay isaguna waa uu geeriyooday mas'uud waxa la soo darsay murugo iyo niyad jab aad u faro badan waayo hooyadiisi iyo aabihiisi ayaa si lama filaan ah u geeriyooday waliba hal maalin gudaheedii waxa uu noqday qof dunida kaligiisi ku nool sidaa ay tahayna ma uusan dukan jirin salaada waligiisuna ma uusan dukan markii ay geeriyoodeen hooyadiisa iyo aabihiisa kadib waxa uu noqday qof xariga goosta asxaab fara badan oo aad u liita ayuu sameystay isaga iyo asxaabtiisuba waxay ahaayeen taariikh salaadin kulligoodii ma uusan jirin qof dukado mas'uud maalin maalmaha kamid ah isaga oo socda wadada ayuu ka maqlay masjid uu ka qudbeynayo wadaad wadaadkaasina waxa uu lahaa qofkii salaada ka taga waxa uu la kulmayaa cadaabka aakhiro iyo cadaabul qabri iyo cadaabka dunida saddexdaasi cadaab ayuu la kulmi doonaa sidaasi isagoo ku leh wadaadka ka akhrinayay masaajidka ayuu dhagihiisa ku maqlay mas'uud mas'uud hadalkaasi uu ka maqlay wadaadkaasi waa uu rumaysan waayey isaga iyo asxaabtiisuba waxay aadeen dukaan si ay wax uga iibsadaan balse dukaankii markii uu tagay waxa uu arkay qofkii dukaanka iibinayay isaga oo salaad ku jira oo dukanaya mas'uud markii uu arkay qofkii dukaanka iibinayay oo salaad ku jira horey ayuu u sii socday in yar markii uu socdayba waxa uu arkay saddex qof oo waayeelo ah oo hal meel wada fadhiya kuwaasi oo ka sheekaysanaya qofka salaada ka taga iyo cadaabta uu la kulmi doono maalinta aakhiro mas'uud dhagihiisii ayay ku dhaceen waxyaabahaasi oo idil isaga oo wadada socda mas'uud hadalladaasi oo idil markii uu maqlay waxa uu tagay saaxiibadiisii oo dhammaantoodii wada ahaayeen taariikhu salaadiin waxa uuna u sheegay in uu ka maqlay imaamka masjidka isagoo oranaya qofkii salaada dayaca waxaa lagu cadaabi doonaa adduunka qabriga iyo maalinta aakhiro sidaasi isagoo oranaya ayaan maqlayay sidoo kale waxa uu sheegay asxaabtiisii markii uu tagay dukaan si uu wax ugu iibsado in uu arkay qofkii dukaanka iibinayay isaga oo salaad ku jira waa aan ka sii tagay intii aan sii socday waxa aan arkay saddex qof oo waayeelo ah saddexdaasi qof oo ka sheekaysanaya qofkii salaada dayaca cadaabka daran uu la kulmi doono maalinta aakhiro intaasi ayaan wadada ku soo arkay ayuu ku yiri asxaabtiisii mas'uud markaas bay ku yiraahdeen asxaabtiisii arrinkaasi yaa rumaysanaya mas'uudna isaga oo arrinkaasi wax saameyn ah uusan ku samaynin ayuu ku laabtay gurigiisii mas'uud intaasi kadib waxa uu iska dareemay maskaxdiisii in ay isku dhex yaacsan tahay xanuuno fara badanna uu dareemayo waxa uu degdegay dhakhtarkii markii uu dhakhtarka u tegay oo uu baaray waa uu ka waayey wax cudur ah balse dhakhtarkii ayaa kula taliyey wiilyahow dhallinyarada ah waxaan kugula talinayaa inaad akhrido qur'aanka qur'aan akhriska aad badsato salaadahana aad badsato maskaxdaadii waa ay kuu degaysaa sidaani haddii aad ku sii socoto waxaa laga yaabaa maskaxdaadii oo idil inay kaa lunto dhakhtarkii sidaasi ayuu ku yiri mas'uud kadibna dhakhtarkii markii uu ka soo tegay balse mas'uud taladay dhakhtarka ma uusan qaadanin oo ma uusan ahayn qof salaadihiisii dukada
قرآن كيس أقرست ما أوسن أهين مسعودنا مسكحدي أويد الآية كتكتي وحا أو نغضي قف إساق أوردن تشويش أو كفرين يهي نولشيسي أويدلنا ما إيسان أهين مدقن مالن مال محكم ده مسعود إساق أو ودد صعدة أو دون أيو إن أولا كل مصحاب تيسا وحا أو سلما فلان أهوار كي قبر كجر تأسكول قبر داسي أو تاقنيد فصل كتابانات وحي نحرنيد حجاب آدوين مسعودنا قبر دي مركي واركي أكتادي أيو كل بادي سدرنا وأو خصلي قبر دي أيا كتري مسعود مركي أي أركتي إلهي أيا إغو فلان إساق أيانا أو خير بدن بلسي مسعود سدرنا أيو أو خصلي خصل كيسي أيو سيوتي مسعودنا مع المكدب وحا أو لكلمي أرن آدو يابدن أو وحا أو بالي أرقي أو إدل أصحاب دي سنة وحي واين ساحب كودي وحي كراديين كوريجيسي بلسي وحي أركن ساحب كودي أو أرقا بالي أصحاب دي سنة آد أي أغمرودين أرن كاكودا عم مسعود وايو إساق أو للي يروأ أيو إن لها بالي أرن كاسي أي لمرودين أصحاب دي سي مسعود أصحاب دي سي مركي أركن مسعود maskaxdu in uu beelay sidoo kale aragana uu beelay waxay go'aansadeen inay u geeyaan dhaqtar nafsiyan ah oo cilmi nafsiga ku dheereeya waa ay soo wadeen waxay u geeyeen dhaqtarkii balse su'aashi ugu horeysay uu dhaqtarka weydiinayay mas'uud waxay ahayd wiilihiow dhalinyarada ah salaada miyaa dugataa oo ma ahayd mid quraanka akhriya intii aadan beelin araga balse asxaabti mas'uud ayaa la yaabtay dhaqtarka waxayna ku yiraahdeen wiilkaani waa uu xanuunsan yahay waxaan kugu keenay in aad daaweyso waa maxay su'aalaha adigu aad weydiinayso markaas bay ku yiraahdeen mas'uud ma dukado weligiisuna ma dukanin qur'aanna ma akhriyo annaguna sidoo kale ma dukano oo qur'aanna ma akhrino dhaqtarkii waxa uu aad ula yaabay hadalka dhalinyaradaasi balse isagoo degan ayuu si degan ugu sheegay dhalinyaradii waxa uuna ku yiri qur'aanku waxa uu dawo u yahay wax waliba sidoo kale salaaduna wax badan ayay ka difaacaysaa waxaan idinkula talinayaa in aad daa'imtaan qur'aan akhriska waayo waxaa laga yaabaa in dhah mar waliba qur'aanka lagu akhrinayo in uu ilaahay badbaadiyo oo ka xijaabo cudurada oo idil dhakhtarkii sidaasi ayuu kula taliyey asxaabtii mas'uud balse dhammaantoodii waa ay rumaysteen hadalka dhakhtarka balse mas'uud isaga oo indho beelay ayuu rumaysan waayey hadalkaasi markaas buu ku yiri dhakhtarkii asxaabtii mas'uud waxa aan idinkula talinayaa in aad akhridaan qur'aanka waxa aad dareemi doontaan wax aadan weligiinii dareemin jirkiinii oo idil waa uu idin qaboobi doonaa niyadiinnuna waa ay xasili doontaa waxyaabo badanna waa uu idin hagaajin doonaa qur'aanka waxa aad tihiin dhallinyaro awood badan ayaad leedihiin waxaan idin sheegayaa in aad daa'imtiin oo mar waliba qur'aanka aad akhridiin sidoo kale dhakhtarkii ayaa u sheegay saaxiibkoodii mas'uudna in ay u akhriyaan qur'aanka mar walibana qur'aan ay u akhriyaan waxaa laga yaabaa inuu ilaahay araggiisa u soo celiyo dhakhtarkii ayaa sidaasi kula taliyey mas'uudna waxa uu sheegay in uu mar waliba isaguna qur'aanka u akhriyo asxaabtiisuna ay u akhriyaan qur'aanka waayo dhakhtarku waxa uu ahaa mid ka shaqeeya cilmu nafsiga markii uu wareystay mas'uudna waxa uu dareemay in ay ku dhacday carada allaah sidaasi darteedana uu u beelay indhaha sidaa awgeedii ayuu ugula talinayey in ay daa'imaan qur'aan akhriska mas'uudna ay u akhriyaan qur'aanka balse mas'uud waa uu diiday in lagu akhriyo qur'aan isaguna qur'aanka akhriyo waxa uuna yidhi maba aaminsani arrinkaasi qur'aanka haddii aan akhriyo in araggaygii uu isoo laabanayo mas'uudna waa uu diiday qur'aan inuu akhriyo iska badaaye in lagu akhriyo xitaa waa uu diiday balse asxaabtiisi ilaahay ayaa niyadda u hagaajiyey oo waa ay ka caroodeen mas'uud waa ayna ka tageen oo saaxiibtinimadiisii waa ay iska ilaaween wax ayna daa'imi jireen qur'aanka dhammaantoodiina waxa ay dareemeen waxay weligoodii ay dareemin qalbiyadoodii aad ayay u qaboobeen sidoo kale jirkoodii iyo niyaddoodii dhammaantoodii xasilooni ayay dareemeen waxayna go'aansadeen in ay si wanaagsan u bartaan diinta balse mas'uud waxa uu ku sii sugnaa xaaladdiisii xumaanta badneed isagoo araggala ayuu ahaa qof khalifsan oo salaadda aan dukanin qur'aanka aan akhrinin sidoo kalena aaminsan qur'aanka in uusan waxba taraynin bilooyin kadib mas'uud iyo saaxiibadiisii markii ay kala go'een mas'uud waxa uu waayey qof garab siiya waayo araggu ma uusan lahayn waalidkiisii ma aysan nooleen
walaalo ma uusan lahayn waxa uu la dhaqmayay asxaabtiisii kaliya. Asxaabtiisuna markii ay arkeen xumaanta faraha badan mascuud qalbigiisa ku jirta waa ay ka goosteen oo waa ay gooyeen mascuud. Waxa uu noqday keligiisii, xitaa indhihiisii ma uusan haysanin oo arag ma uusan lahayn. Indhoole ayuu ahaa, waalid ma uusan lahayn, walaal ma uusan lahayn, asxaabna toona ma uusan lahayn. Mascuudna noloshii ayuu ciriiri ku galay, waayo ciqaabtii adduunyada ayaa ku dhacday, waayo ma uusan ahayn qof maqla wixii loo sheego. Waxa uuna ahaa qof kibir badan oo Allihii uuntay ku caasiyey. Balse mascuud bilooyin badan markii uu ku dhex jiray gurigiisii, mascuudna isaga oo keligiisa gurigaasi ku nool ayuu ku dhex dhintay guriga. Qof ogeedna ma jiro mascuud geeridiisa, waayo waxa uu noqday qof keligiisii noolaa, Ilaahay ayaana ka takooray bulshada. Balse mascuud waxaa laga warhelay dadkii dariskiisii ahaa in uu soo qurmay meedkiisii, waayo dadka oo idil waxay ogaayeen in uusan dukanaynin oo uu neceb yahay Qur'aanka, sidoo kalena oo uu ku caasiyey Allihii uuntay. Dadka dhammaantoodii waa ay jareen mascuud, ilaa uu meydkiisa ka soo qurmana qof ogeed ma jiro. Markaasay ku carareen dadkii dariskiisii ahaa gurigii mascuud, durba waxay arkeen mascuud meydkiisii oo bararay oo si daran u qurmay. Dadkii dariska la ahaa ayaa isku dayay meydkiisii inay qaadaan, balse culimmadii deganeed iyo dadkii ku noolaa magaaladaasi waa ay diideen in lagu aaso meydkiisa meesha lagu aaso dadka muslimka ah. Mascuudna waxaa la geeyey qabuuro kale, qabuurahaasi oo lagu aasi jiray dadka taaruku salaadka ah oo aan dukanaynin salaada. Mascuudna noloshiisii sidaasi ayaa u dambayday. Isaga oo kibirsan oo isla weyni badan ayuu gurigiisii ku dhex geeriyooday. Qof ka warhayayna ma jiro ilaa uu meydkiisa ka soo qurmana gurigiisii ayuu dhex yaalay, waayo dunida ayuu baciqaab kula kulmay. Sidoo kale markii ay isku dayeen dadkii dariskiisii ahaa in ay ku duugaan qabuuraha muslimka, waxaa ka diiday culimmadii degneyd magaaladaasi, waxaana loo sheegay in ay jirto meel lagu aaso taaruku salaadaynta. Meesha ayaana la geeyey oo waa lagu aasay, maxaa yeelay dadka muslimiinta ah qabuurahoodii waxaa taga dad kale oo muslim ah si ay ugu helaan ajir, waa ayna u duceeyaan, balse dadka taaruku salaadaynta ah qabuurahoodii qof taga ma jiro, waayo waxaaba hubaal ah in lagu dhex cadaabayo qabriga. Mascuudna waa la aasay isagoo lagu dukanin salaada janaasada. Mascuudna khaatumadiisii sidaasi ayaa u dambayday. Qisadaani mascuudna waxaan ku baranay cashar ka kooban shan qodob. Qodobka koowaadna waa inaynu salaada iyo cibaadada aanan ka tegin oo aanu u dhowaano eebbe weyne. Qodobka labaadna waa salaada markii aan iska dayno inuu noo caroonayo Alle weyne jalla wacalaa. Qodobka saddexaadna waa Qur'aan akhrisku inuu yahay daawo aad u wanaagsan oo aan la heli karin, oo Ilaahayna Qur'aankiisa noogu sheegay Qur'aanku inuu yahay daawo. Qodobka afaraadna waa ruuxii salaada dukadaa wajigiisu inuu iftiimayo oo nuur ka soo baxayo oo uu ka duwanaanayo qofka aan dukanaynin salaada. Qodobka shanaadna ducadu waa furaha gargaarka, waxaa laga yaabaa inuu Alle weyne ku siiyo nimco badan markii aad dukanayso salaada oo aad ku barido sujuuda. Guntii iyo gabagabadii waxa aan idinka codsanaynaa muuqaalkani in aad gaarsiisaan dad faro badan si ay uga faa'iidaan. Qisadii yaraydna intahaynoo joogto. Walaalaha ku xiran janalka Abdixakiin Buru, fiidiyogan haddaad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa janalka inaad noo laay garaysaan, aad sheer garaysaan, sabiskraabna aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum ورحمة الله وبركاته.